gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa sheegay in xirnaashaha wadooyinka magaalada muqdisho ay sababto in hoos u dhac dhaqaale uu ku yimaado maamulka gobolka banaadir waxa uuna sheegay cumar finish in maamulka hadda uu madaxda ka yahay uu ku soo aaday xilli wadooyinka sii xirnayaan tan iyo markii qaraxa lagu dilay gudoomiyihii gobolka banaadir injineer yariiso taasi oo sababtay in dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka banaadir uu yaraado gudoomiye cumar finish waxa uu sheegay in degmooyinka qaar aysan maamulka gobolka banaadir ka soo gelin wax dhaqaale ah hase yeeshee maamulka uu kaba isagoo tusaale u soo qaatay degmada qadiimiga ah ee shangaani qodobka koowaad wuxuu ahaa mushaaraadka gudoomiye ku-xigeenada iyo duruufta jirta runtii waa dhab duruufta jirta waan ogahay mushaarka ay qaataan gudoomiye ku-xigeenada inuu yaryahana waan ogahay inay mudayeen in loo badiyana waan ogahay madaxdii iga horreysay ama gudoomiyihii iyo mas-uuliyiin kaloo badan meesha hadda aan fadhino ayaa qarax ku haleelay way dhinteen dhibaato badana dhacday duruufo yacnii maamulka habsame socodkiis hore socodkiis wax badana hoos u dhacay badogtiin wax badanaa kala daatay muddadii gaabka ahayd marka muddadaas gaabka ah waxaa dhacay dabac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay wax walbaa kala daatay macnaha dakhliga markaas si aad iyo aad hoos ugu dhacay laakiin waxaan isku daynay aniga iyo kiimkii ila shaqaynayay si kastoo dakhliga uu hoos ugu dhaco kala daadasho ay timaado bal horta yacnii in la maamulo inta yaro aan hayno oo maamul saxa ay hesho waxaa ku guulaysanay markaa in mushaaraadka aan dhalo ku yeelan oo mushaarkaas ha yaraado laakiin horta bal isaga uu xasilo dakhligii markaas soo xaroonayay oo weli ka yar yahay waa fiiri kartiin degmooyinka dakhliga ka imaana dardargelinaan wadnaa in dakhliga la kordhiyo ah haddii yacni dardargelintaasi uu meeshuu ewel joogay uu soo gaaro ama uu ka sara maro arrintaas soo jeediseed suuragal waay xilli kala guur ah waa ku soo aadnay iyada lafteedu challengigeed ay leedahay kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin intuba hoose u dhimeen oo sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay degmooyinka u furan baadiyaha milishi beelood ayaa iyagana weerar baan ku hayo waad ogtihiin kuwa hadda gudaha kusoo jira dhaqaalo macnaa lagama qaabo ayaga lacagta ku baxda hataa kama timaado de shangaani waatanaa shangaani dakhligeedu macnaha kuma filna waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin hadalkan ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamed maxamed cumar finish waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay gudoomiye ku-xigeenada maamulada degmooyinka ee gobolka banaadir muuse maxamuud jiisow star tv xafiiska magaalada muqdisho